Assalamu alaykum guys. Hulan ayaan nabad imaanay safar aan uga soo baxnay Austri. Safarku waxa ugu weynay saaxiibkii Qahira Media all the way from Canada Toronto. Saaxiibkii ay waydiin salaam asxaabta Umar Kirish. Allah yaciisay. Waana la way maanila waan nabadkeena. Waan nabadkeena alxamdulillah. YouTube channel ayuu leeyahay Qahira Media. Linkigan ayaan soo dhigi doonaa videogan linkiga hoose macnaha qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga channelkiisa hadduu Ilaahay yiraahdo videoga marka aan soo gelinayo ayaan linkiga YouTube channelkiisa hoos soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo halkaas kala socon doontaan mid kale waxaan hadda hal saac iyo xoogaha aan u soo soconay gabar yar oo taageerihii ka mid ah oo magaalo meesha aan joogno ka fog degan ayaan waxaan rabaa in qaab kadis ah aan kula kulmo run ahaantii waa number one fan waa taageer number one waa marka waxaan rabaa in qaab oo kadis ah aan kula kulmo already hadda waxaan la hadlay familkeeda dibadda loo soo saarayaa ayadoon loo sheegaynin qofka ay la kulmayso aan isla socono marka halo ha yariista banaanka u soo saarayaa banaankan jawaani sabax banaanka u soo saar okay guys sidaa u jeedaanba guriga hortiisan taaganahay gabadha yariista guriga ku jirto anur taaganahay hadda waxa sugeynaa inay soo baxdo already waa waxnay baad marka intay soo baxdan sugeynaa yariisay waa la kulmay oo number one fan ahayd han yariisay wax badan fiirsata hadda waa ku imaaday haye ciyaarta dhihi jirto waa jeclahay jambo jambo hadda ma ciyaarayna okay haddaan bilaabaynaa jambo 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 abti jambo jambo kana kwenda na fashe jambo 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 kana ngozi ya loshe jambo jambo Chumbo fechi chuma ni sable Chumbo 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 takapeleka upe Chumbo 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 kana kwenda na fashe Chumbo